كلن وعنا ونعكسن إذا لهان تيم با اختيار تهودا نقل حري داي ميل كاستي ودوني ذا كجوكتان ومركلا يوحبين تنفاق دادا وحنا دا وضي البرنامج كينا أن دورة دا كساري دونا هدو ربيد مو دقا لحوغن أو دحية دولة دقان كسو مالي دا يقومي دا رمضا أيا كسو عدا دقم دا هدايد إيا دقان نهوستقا قبل كاسي داو حلي مدحوينها الدولة ديغان كسو مالي دا يوحبنها وقصر ريا هي كبنايتكا يوغا السعودان مقالة دا قدي السببا شركة حزبي قبر واقو تاسيو اللقو قيمين يوحولادها كتاقن دالكاسي يثوبية قارة هاندن كحجودها مدحوينها الدولة ديغان كسو مالي دا يوغودي قيسا ايا دوان دقال حوغان كو قادي قومية دا عنفرتا تاسيو اللقو سو قادي شركة كسعودان مقالة دا قدي السببا waxaa da wadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa majaaca ballaaran oo ka jirta dawladda deegaanka Soomaalida xilli la tilmaamayo in roobabkii ka dii jiray xilligan aysan ka diin guud ahaan ba dawladda deegaanka Soomaalida barnaamijkeena waxaan ka maqnaan doonin koonfurta Soomaaliya oo la tilmaamayo in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo birta ka asli doona xisbiga loo oran jiray daljir oo ka mid yahay fiqi al cadaala iyo waliba ragga ugu culus xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre taasoo dadka ka falanqeeya arrimahan ay ku tilmaamayaan in ay mar laba dalka Soomaaliya uu ka dhici doono khilaaf xoogan oo u dhaxeeya dadka haatan ku jira xukuumadiisa iyo waliba madaxweynaha barnaamijkeena waxaan ka maqnaan doonin xali dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa in dagaalkaasi khasaare xoogan uu geystay xilli ay helayso maamulka Soomaaliland xooga ka dhana maamulka aan idhaahdee ama xoogaga SSC oo la tilmaamayo in ay dawladda farabadan oo geeska Afrika ay ku jiraan arintani barnaamijka waxa igala qayb gali doona saaxiibka Bidhaan iyo waliba Dr. Shide oo inta badan ka faalooda guur ahaan ba geeska Afrika balse markii hore waxaan ku horeynaynaa xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xaaladda ugu dambeysay magaalada Laascaanood ee xalay xilli saqdhaha ah waxa bilaabatay duqeymo aad u xoogan ee kuwaasi oo ciidamada Soomaaliland ay bilaabeen iyagoo mataqanay ku jira goojacade ee waayo maalmihii u dambeeyay waxa ka socday meesha ayay hub urursi aad u xoogan ba ka socday ee maalinka kala baxana maanta ayaa matan aad loo filayay laakiin ee markii ay heleen jawaab ka duwan tii madaxan ay sugeen ee markii waxa madaxan usurta gashay inay xabadi ay joojiyaan ee ciidamada SSC markii hore madaxan waxay ahaayeen dad difaac ah ay waligood madaxan ay ahaayeen ee waa dhulkooda lagu sawiray ilaa had wax weeraro ayaga ay qaadeen madaxan ma jirin marka taas ma waxa ku tusinaysa ee Soomaaliland wali gardaradi in madaxan ay wado iyo dandaansigi iyo duqeymihi magaalada ay ku wadeena in hadda madaxan ay istaagin laakiin ay isku dayeyso in magaalada ay xog ku qabto magaalada ay joogaan ciidamo aad u tir badan aysan filaynina ee hadda ilaa matana tala gacanteena way ka baxday oo ciidamada aad u tir badan ee magaalada matana la keenay ciidamo aan raali aan kanahay matana ma ahan ee iyadoo wada ognahay in magaalada Laascaanood maamulka u dambeeyay ay marti gelinaysay ciidamada u tir badan abid ee matana Soomaara ee arinta marka laga yimaado dadku wax is weydiinayaan goojacade oo aan ognahay inay tahay xirada ugu weyn ee maamulka Soomaaliland uu ku leeyahay dhanka bariga ma wax ciidan ah ka jira dhanka Puntland ama dhanka SSC ma wax ciidan ah oo Soomaaliland la dhahaa deegaanada ku sugan mise goojacade ayaa ugu soo horeeya wax ciidan ah oo laga gali karo dhanka maamulka Soomaaliland ee horta ciidanku way kala go'doonsan yihiin oo ciidan hal meel kaliya jooga ma ahan ee goojacad waa saldhig ugu weyn wey oo matana magaalada agteeda ku yaa aan ka fogeyn ilaa 2 km bar iyo magaalada u jira baa la yiri ee sidoo kale marka ciidamada kala matana ay waxa jira dhanka tukarq ee laga soo qabsaday oo ayan duurka ku jiro ciidamada kala dhanka galbeedka jiray dhanka imaad aan bash laga soo qabsanay ayaga matana ay jiray oo ayaga matana duurkaas ku jira oo firxad ah marka ee dhamaan marka waxay wadan abaabul laakiin ciidamada inta badan gurmadka toos ku heliyo kuwan goojacad jooga weeye garta ee Soomaaliland habeenimada xal warbay ka soo saartay ee dagaalka lagu soo qaaday sayida ay sheegayso waxay tiri waxa suu kaaya baheystay qabaail iyo wariba ay waxa tiri qabaail ma sheegayne dowladda Puntland waa dagaalka waxa la og yahay hadii maanta la yiraahdo dagaalka wuxuu ka dhaxaya Puntland iyo Soomaaliland waxa la og yahay Soomaaliland iyo Puntland labadu waxay lacag ka qaataan beesha caalamka saadrad dadaga joojiye ololna kariye iyo ku xiran tahay waa gartay laakiin arinta way ka duwan tahay maashan waa qabaail waxa dagaalayo oo ah waxa dagaalayo beel kamida Isaaq iyo beel kamida Darood yaa wada dagaalayo waa dhul bahante iyo hawar awalba ma tahay dagaalamaya oo ma isku haysta garxaj xagga uga bixisa garxaj waa bitiidan ba xal u dambeysay buur ay ku qabteen shir waxay dhahay anaga kuma jirno hadaan hub helnana muusa ku bilaabeyna waxay ku shir ku qabteen London way diideen waxay shir ku qabteen Hargeysa way diideen ciidama ay soo ururiyeen oo waxa jira ciidama tana meel buuraan ka fogeen joogo oo ay dhahayn muusan kula dagaaleyna oo ciidama gaar ah hubaysan gaar ah hubaysan ba oo ay rabeen inay keenan ma tahay Laascaanood waa gartay
marka reerka ay way tashadeen oo way sheegeen waxa soo haray kelimada waxa weeyoon oo mowqif aan cadeynin waa habar jiceelo iyo matan habar awl ya ilaaha da mowqif matan aan de habar awl iyadoo dawladdu ba maamulaysaa maamushaa dagaal toos ugu jirtaa iyada laakiin nimanka kale ma cadeyn mowqifkooda marka dagaalkaas iyagu waxay sheegeen in budland ay ku soo qaaday isla markaana ciidamadeeda kala duwan ay keentay magaalada sacanood kartay marka hadii dhankaas siyaasad ahaan ayna budland u soo qaaday darhan maxay lahayd الشعب أنا صور هذا بدأ ما نصور ما كان سمعنا هذا الذي إلى هذا ما فديان مركب أول رئيسي بهذا بدأ ما نصور رطي وحنا لا قبلنا لها لكن ما أنتم محتاجين تاعي بدأ ما نصور رطي الشعب أنا صور رطي دولة فرق أنا صور رطي وحيس مكينيان مركب ماشين قبائل بعد قالي قول بعدها وحولي أنا أنا أسكله ما أنتم دم بيسي مركب أو دقة مجال أنا أقول لحظة باش عالم وحكم واقعي in ciidamada la kala qaado isla markaana magaaladaas aan laga saara ciidamada labada dhinacba SSC iyo mataana Soomaaliland waa garta markii laga saaro kadibna mataana wada hadal buuxo in mataana la furo beesha caalamkan uu ugu baaqay oo uu yiri laas aanood waxa ku soo duulay beesha habar awl oo sax waa garta duulan buu saaq uu ku soo qaaday iyagoo mataana ay doonayo in la wareegan laas aanood tusaale aan ku siinaya magalla sanad intii ay joogeen ciidankan maxay isaaq idoorka waxa lagu dilay 150 wax qof yaa lagu dilay intii hada ATC ay joogeen laba qof yaa lagu dilay labada qof dadkii dilay labada waa soo qabtay waa garta maanta u dambeysay mid kamid nin habeen dhawd mataan nin dilay intii la soo qabtay yaa aabihi wiik la dilay aabihi yaa loogay koo garada u geey koo waa kan qisaan sadeen waa garta wuxuu iska cafi waa garta waa iska cafi ilaa way u banaantahay way u banaantahay waxaan karaa waa saas marka Soomaaliland waxa laga laa war dadkan dadka dilay balkeena waa garta laga ma hayo haddana mataan iga duulanka ya soo qaaday garta marka waxay u badan tahay saacadaha soo socda ilaa bari ama bari dambe in loo kala afqaad doono ee wad mahadsan tahay ee bidhaan oo dib aan ugu soo noqon doona dawladda federaalka Soomaaliya oo la tilmaamayo xubnihi ugu tunka weynaa in laga takhallusi doono ugu horeeyay wasiirka arrimaha gudaha waafiqi wasiirka xigeenka warfaafinta ninka lagu magacaabo cadaalad iyo waliba xubno kale oo wasiirka uu ka mid yahay ee gashaandiga uu ka mid yahay arintaas waxa saasi aad daawad yar waan dul taagi doona laakiin qodob kale oo ka horeeya jira waxa jira 14 ka saac inay soo baxayeen wax la yiraahdo dad sheegtay inay yihiin dirbaana oo xataa dowlad deegaankii inad la socotay muyoone muuqaala laga soo duubay ay leeyihiin anagu ah dir oo ah beesha akashe oo halkaa degan waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galo oo xuduuda aan talaawno oo muuse aan siino dhanka kale beesha isaaq markii la fiiri iyagu waxay leeyihiin way ka faanayaanba xaqiiq marka laga hadlo beelahaasi ha may waxa bilay dirmanihiin ha nabanihiin dirmanihiin anagu waxaan nahayba de halkaas aanu kaga aroraa carabaan kaga aroraa horto xaqiiq markii laga hadlo hadii beelahan irir samalahan ama dir isku kaashanayaan ciisa la leenaya ka qabtaan koo afar ba dhameeyayso koo oo habeen maalmataanay daaroodka ya ka jir yureenaya ugaadin ma ka hortaagan waa saasay marka hadii matana garab la isku noqonayo ma dirnimo ciisa u baahan maanta oo dhukiisa la qabsaday oo la leenayo oo haweenka ku gablameen oo wiilasha matana ku lagu waayay ku aagoontumay ku aagoontumay hada meeshan iyada ah qof gar daran ba gar la siinaya Soomaaliya gar daran ninkaas uu arkaa caalamka arko iyaga lafto dirta matana arko laakiin kula gar daran yahay walaaladood ee madxana ciisaha garab u noqdaan garab istaagan kuwaas oo baahan garab istaag waa sida way adi aad baad u mahadsan tahay sida la socota badawadiyaal dowlad deegaanka Soomaalida waxa in dhawaalaba ka socday dagaal galbeedka city hadana waxa bedelay dagaal kale oo ka socda degmada Hudheyd ee gobolka Daawo kaasi oo ay soo qaadeen qoomiyada Oromada dagaalkan ayaa la sheegayaa in degmadaasi xuduuda maxaan ku dhaqan qabaleeyada iyo tuulooyinka ku taxnaa odil oo maanta ka socda dagaal xoogan oo u dhaxeeya dadka shacabka iyo waliba qoomiyada Oromada gaar ahaan ciidamada iyo booliska ee deegaanka ay leeyihiin Dr. Shidow maxaad ka haysaa maadaama maanta aad indhaha ku haysay xaaladii ugu dambeysay aan ku la hadlaysay deegaankaas aad iyo aad baad mahadsan tahay farab badaw qoomiyada Oromada ayaa weerar xoogan soo qaaday oo afar jaha ay ku doonayso gudahaanba inay ku qabsato gobolka Daawa haye oo muddo dheer dhibaro waha weerarada ay qaadayaan ciidamada Oromada haye sida labada ogsoon yahay deegaanka Soomaalida waxa uu marti gelinayaa maalmihii ugu dambeeyay bilihii ugu dambeeyay weerar aan dhamaad lahayn oo ka imanaya dowlad deegaanada deriska la ah dowlad deegaanka Soomaalida marka weerarkan wuxuu imanayaa Oromada ay ku soo qaaday gobolkaasi degmada Hudhaad iyo deegaanada ku hareeraysan dagaalka maanta ka soconaya waxa uu ka daba imanayaa kii canfarta lagu jiray usbuucyadan ee hadda ilaa weli ka soconaya galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida marka waxaad moodaa qoomiyadahan dowlad deegaanka Soomaalida deriska la ah inay dhamaantood u soo jeesadeen in gudahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaal ku furaan ama ay dhul qabsadaan dhul balaarsi aad balaaran baa socda dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu wajahayaa caqabada aad dowlad deegaanka Soomaalida waa agoon Itoobiya dhexda saaxiib kuma leh
عن فرت هذا الدجال كي يقول جري وحلو وقبت سراكيل أحمرة أو كسر تجي بحر دار يجون ركسر تجي لوك برولي ذا كي يمد أو إنك جرب كسيان دجال كا سومالي عن فرت يقول هالك كسر تجي والدجال كي وقبت تقول يسوي إنت هسوا عيدا الوجي له أحمرة أيوة الدجال كمرد من الوجي بيه مركا عدنا أو رمضان لو حي عيدنا هدا إذا بس عطا إنك وير نبر جبينه وحنا وير نبر جينا أو سومالي ذا اللي هو مشغول نيو دجال كمرد لقى عن فرت إنك كنت جبت عن فرت جوده هم بقول كلا جقب صدي أي واحد وواحد سلق ورشيشين ولا سوبر برنامج واحد جودها ب يوتيوب ذكر لقى مع مولاي تقال هذا لقى فور الدواء وكان عن فرت الربعين سومالدو كسر لعبته عن فرت أي مركة لديب صار نقطة ودي جانا ده مركة كسر لعبته سومالدو أي سومالدو هذا أرمادو كل جهيزته مركة واحد وبرنامج رسالة وسكح حدا وجودها بدل ديجان سومالدو على ود الله هي يوير كان دمات كلاهن مركة تقالك وحاول كسر أنا يديجان نقد وبلارن سيدام ود أكسونين بدوان وكان أرمادو كل واقن قبل وسب ولين عاصمة دي سوى مجال هذا النجيلة ودكتة النجيلة إن سومالي لهان جرت هذا الشيء لقى قاتي ويد وجود بيزم النجيلة يقول كأرمي أحد سومالي دون عسكري وجرين مركا أيضا يقول كاسي لقب صدق يعني هذا وير كاني ودقم تولوين دقموين كاس تولوين خاص ما لا يال رهادين يا وأنا دقم هذا شروط هذا السبب حياق قبل ياشي خاص ما لها سيد الوجه لها وأنا سومالي دجال غفره مركا هذا دجال عروس هالكاس كاس عدا وحد دجال كنا ود حيا عندما ملشيت كدول دكان كصومالي ده وهل كاس فريسيم كلها يساق وير الحق الوسا وقاضي وحنا كوسا قاضي عندك اللي يبلس كأرمي يا جمهد أو ولا لفوق ده قيم اللي بحلك كاس ويجي قدام اسمع الكاس دع يا حوله الله فدو يا هنتر باب بلعن هالكاس كودي مركز دكان كأب حقين تك دكان أب بس كعبين ورمضة أروت ولا الوجبي دكانك قدام عندك ملشيت دول دكان كصومالي ده دول دكان كصومالي هاد وحياة وبحثت وحكة مت عندك اللي ملشيت أول عندك وحيد دكان نوع قبيلة ودك ما كست يا قبل كست عندك الله قرا جرب وهنجري دول مصطفى محمد عمر وحيس ما يس سياسات بس ما يسي عيدا ما داس عنو عيدا ما ديار سن ووقت كسو جرمت كذا الله بهذا إن عيدا هيجنا له له وكبر قدس كوجي الديوان قل عيدا دول ديان كملاش شن يتوانكم كبرنا بين نقدان عيدا كدي بحلوس ميرجج متيو عيدا ما أو أنا قبيل هين أو فريسمة ووين له مرك عيدا كدعوة فريسين كلها ملاش هذا عيدا كاسو عيدا تقال كحوج كل جرا هذا ليو بوليس كا رمية جب رسبان أرمضان الجارسي ولين تقال كواو سعدا وحنا رجينا إن ليو بوليس كدول ديان كنا كبير دوران جدهن أرمضان الجسار دوران dulkii ay ku taamayeen ama lahayn gobol cusub baan ka dhignaynaa in ay lagu halkaas ku tagi doono gudahaana gobolkaan in la fashilin doono Soomaadiyana inay guulo weyn gaari doonto ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay doktor Shido waan ku soo noqon doonaa madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida iyo waliba xubnaha ugu sareeya ee kabaneedka ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa waxaana la tilmaamayaa in halkaas uu ka dhici doono shir xisbiga barwaaqo oo lagu qiimeyn doono gudahaan ba dawlad deegaanada madaxdooda waan u soo noqon doonaa iyo waliba abaarta ka jirta dawlad deegaanka Soomaalida oo inta badan dadku ay ka cabanayaan waxa dhankiga midig fadhiya oo studio ay gula sugan دكتور بدان وانت بدن ده كوي حالة ده كونفورت الصومالية حيل اللي تلمامية إن مدحويناها جمهورية فدرال كالصومالية وحسن شيخ محمود وبرت كأس اللي دونا وزير ده وجودهم كوين دولة ده هو جامين أيو أما حكومة ده هو جامين أيو حمزة عبد البرة بالكوس هو بدانو هرتو تاين تانك باللابن ما علمي قدام يحكي جري مجال الموضوع شو من دخل أدو حوجن تاسي أو أي كودين قار كمدة أورك على الشباب يروير يدخلوا فرق بدن cool. معلمة ده الشارع ده عادي أدو أرجع جحفظاً بعمر تغني ده عادي معلمي قدام بيرم تغني ده عين عد تعسي وطالع وأفضل يعني تعسي دي يا واحد قصة ضعيف هو بيه وادرت ما لقى صوت ورأني الجرنينين هي لا سدي توقف يكود لي ماشي يمشي متغني كود لي كوا كود دعوة ماي كوا كلاس كوتشين وادرت ده عادي وحين وقت ما كنت في النادرة غير قف كده نطي ولو تعسيني ودمر كمش إفديين إن هو بيه قصة ضعه بعدين هو بيه قصة ضع على الجرنينين iyey ma taan noqotay mid kale habeenimada xaliyeen waxa gacanta lagu dhigay niman al shabaab ah oo ma taqaanay doonayay in ay laayaan ragga mataan muqaddaraadka ganacsada iyo ciyaar weerada iyagoo doonay inay qorshe ay fuliyaan gacanta lagu dhigay waako waa qorshe fiican ah hey marka amni daradaas ma taan way jirtay marka ma dawladda gacanta ku dhigtay ha waa gartay idan boolis gacanta ku dhigay hada waa la hayaa waa gartay aanu maana trainka Xasan Sheekh Maxamuud حسن شيخ محمود مرخو إيماني وحقوق ماذا أو تقيب سيحو قن وحزاب بارو اسكو تقي إيه هايين كو وحزب يستغل مطغانا أولها أو يو دي بي يولي بان لو يقاني دكو يقانان دم جديد يحزب كلا أو مطغانا يستغل دل شركة دل جرم ياسكو تقي مركا وحيد دمحي مركا إن إيقاس السياسة دا كسو مغضان وانا ميدا أسها شي إن مطغانا سيفوض وكسو بحو wasiirada marka qaabkaas u qaybsadeen in labada qayb ay kala qaateen hadda laakiin labadii baa isku dhacay markay isku dhaceen waxa meesha ka soo baxay in Xasan Sheekh dad badan oo isaga ka mid ah xisbigiisa oo soo shaqeeyay oo khibrad leh in meesha ka maqan yihiin
dad kale mash ay haystaan waa in meesha dadka laga saaro marka si matqanaad maadaama mash ay qabsadeen iyaga wax u baahin matqanaay ma jirto waxa soo socda marka shandheel lagu sameeyay golaha wasiirada waxa meesha ku bixi doona marka wasiirra maanta ee xukuumada aad ugu awood leh waa hadda xukuumada hadda jirta waxaan ognahay in ay leeyahay dawladan waxa iska leh habar gudir magacaasi adeegsadaan mulkiyayaasha iyaga weeye waa maha salaad waa fiqhi inka la yiraahdo maha al-adala bukhari ragaas ma shaheysta xitaa adaadarada ma shay keenin daari cala sow oo mataan aqoon aan lahayn oo dadka muqdisho ku laayo oo mataan ay afmaal ah oo habeen maal mataan dowladda ay jiray oo dadka kala qaybiyo oo qabaal u kala qaybiyay yaa waxay sameeyeen in madaxtooyada farisiyeen oo ay keenin oo habeen maal marka uu Soomaalida ka dhax bilaabay waxa laga ir Soomaali iyo ka qaybin iyo baaki waxa keenay Bukhari ka al-Bukhari ee wasiirka Bukhari wasiir madaxtooyada yaa keenay taas marka Hassan Shaah marka iska fogaa waxa soo dhana yuu raba wuxuu sameeyay raa marka isku shanbeentan waxa ku baxaya fiqi waxa ku bixi doona al-adala wasiirka xeeenka wasaad warfaafinta waayo wasiirka warfaafinta meesha waa laga saaray waxay laangaaba tahay adiga xagga suug anaga ma sheesanay ninkan baa hadla marka waxa kala bixi doona isagana ninka yiraahdo Bukhari ku baxaya isagana waxa baxayo maxamed isagana kale jiray ee sodonjir sodomeli haysta waxa baxaya ee waxa kale bixi doona wasiir tiktok asmatanay oo dadka u keenaya roble dhamaan way baxayaan wasiir cusub ma taqana imaan doono oo uu kamid yahay ninka yiraahdo Cabdiraxmaan Wadawaa oo ma taqana aad isku dhigay madaxweynaha markii hab saami qaybsiga beelaha markii loo fiiriyo waxa kale ka soo muuqan doona beesha xabaadle door muhiim ah ka qaadan doonta ka soo muuqan doona golaha wasiirada golaha wasiirada soo socda aad weyn aad iyo aad baad u mahadsan tahay bidhaano waxaan u gudbaynaa dhanka iyo haduu rabeedmo waxaan ku dib ugu noqonaynaa dawlad deegaanka Soomaalida xilli aad sabab ka socdo shir ballaaran ayaa qeyladaan waxay ka soo yeedhisay dawlad deegaanka Soomaalida oo abaar iyo waxa isugu darmatay waliba sicirko qaala iyo waliba waxyaabo farbadan oo la tilmaami karin ninka lagu magacaabo shidow maxaa ugu dambeeyay shirka aad sabab ka socda madaxweyne Mustafa uu ka qayb galay aad sabab waxaa ka socda shir xasaasiya oo yeelanaya gudiga fulinta ee xisbiga barwaaqo oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed waxaana ka qayb galaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sida la wada ogsoon yahay dowlad deegaanka Soomaalida uu dagaal ka soconayo aad u balaadhan oo jihooyin badan leh ayadoo siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ay caga badan ku taagneen oo ay jiraan xoogag mucaarada oo markasta siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ay xididaha u siibaan rabo ayaguna dhankooda ka wada dhibaateynta iyo guud ahaanba dawladdu oo loo galeen inay hal mar ay maal maad si fiican u qadiisan loo galeen ama ay harsataba aan loo galeen marka shirkaasi waxaa laga yaabaa inay siyaasiin badan ay kursigooda ku lumiyaan maadaama shir isla xisaabtan iyo inay xisbiga barwaaqo dib loo fiiriyo intii uu soo shaqeynayay waxyaabaha ka khaldan waxyaabaha ka saxsan isla xisaabtu weyn baa halkaas ka jira waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inuu dawladdiisa uu mar dhow uu sameyn doono isku shaandheyn xagga madaxda iyo dhammaan hay'adaha dawladda noocooda kala duwan hase yeeshee weli waxaad moodaa hawsha caqabada Itoobiya haysta ayaa waxay tahay markasta oo reserve uu damcayno talaabo qaado meel bay ka furanaysaa hadda waxaa soo xogaystay maalmahan dagaalada qoomiga wadaagay qoomida oromada ee mudaharaadaysa weli mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda gobolada deegaanka oromada oo looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadiisa ayadoo sidoo kale dagaaladan deegaanka Soomaalida iyo canfarta oromadii iyo Soomaalidii Tigray oo siyaasadu aad u cakirantay Ismaarila oo laga baqayay magaalada Mekele caasimadda gobolka Tigray inay xabadu ka bilaabato u dhaxaysa gudaha Tigray ayaa ka bilaabanaysa Eritrea oo waxaas dhan ayaduna dabka ku siisho daaqada ka taagan marka xaaladda guud ee dalka Ethiopia markasta waxaad moodaaba inay tahay meeshan meel aad inda badan ay ku soo jeedaan aan siyaasadu inay digtal rabin marka kulamaan xasaasiga ah ee wasaaruhu gaaminayo wax ka soo bixi doona lama garanayo laakiin waxa loo maleynayaa inay madax badan uu ra'iisul wasaaruhu uu kaba la dulmari doono una xilalka ka qaadi doono ayadoo isla xisaabtan weyn halkaas ku soo albaabada u xiran warbaahinta lama ogola inay gasho marka waa xaaladda guud ee Itoobiya oo mushkilkaas qusayaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxaa ugu yar dambeeyay dhanka dawlad deegaanka Soomaalida inkastoo abaaro ay ka jiraan deegaanka Soomaalida abaaro aad u balaaran ayaa ka jira gobolada Afdheer Liban Daawa Nagob gudahan goboladaasi Shabeelle maxaa ka jira abaaro aad u badan baa jira xoolihii dadku way dhaafeen dadka macaluul iyo gaajo ayaa la degtay dowladda deegaanka Soomaalida inay u qorsheysnayn bad moodaa dadkaasi abaarta iyo macluusha iyo gaajada ay la degtay barnaamij dadkaasi abaaraha laga hortagayo inay dawladdu aanu u degsanayn markastana abaarta markay timaado dawladdu markay abaarta dhacdo xoolo baaban ayay dhahdaa dadka waxbaan u qabanayna markii dawladda barnaamijkeedu barnaamij dadka afacaya ma aha guud ahaan baqaabka ay abaarooyinka iyo musiibooyinka rabaaniga ay wajahayso ma aha wax anfacaya dadka dadkan waxaa loo baahan yahay abaaraha intayna dhicin waqtiga roobaadka inay dadkan looga faa'iideeyo biyo xireenaal sameyn kara dadkan ay waqtiga abaaraadka deegaanka Soomaaliya si loogu waa deegaanka
توغ توغ ادو بلادان بله وبيال ادو بدن بله غوبل ان لبد وبي مري اما لبد توغ مري ويري دول ديغان كسوماليدا سدا ايتاي بيها ستدكا وي دافان كما فايديستان سدو كلا جو حاجه وقتي روباتكا ددكو بيره ما ابورتان وقتي روباتكا دا اي هايده يمدان ان يرو قمدي ان بوراي اوداديان ددكي وخا لغا مشغول يا بيره ابورن لهايان ماركا بشا روب غداي اي قيبيان وخاسي وي كجوجينان وخودي روبكينا وا تيغي بيره ددكي ميل ددكي ميل عدا كسو دحيان marka dadkan isku tashay ayuu maayaan aqalay keenayaan dawladdii rabay inay dadkan haagto oo idhaado war hanti tabcada xoolo sameysta beeriina raashinka hal dhoofi inuu dad taajirin aan noqon intay dhilayd oo loogob aan loogob baahdeen qamadidan ay keenayaan ay heeyaan UNT ay WFP ay wadaan laga ba marmila waxaad madada dawladdu inay barnaamijka ayuuna loogtay een isku dul noolaasho wax dhahay deegaanka ka jira marka musuq iyo maarta isla xisaabtan laantan oo wax iyadu dawladda mustafa caadiba u taay midaas ayada marka walaal dadkan ilaahay baa u maqan ee waxa la yiraa dadku inay wax gartaan dadku ay si ay iska wax u qabsan ay wax u sameystaan marka dawladda deegaanka Soomaaliya waxa laga sugu maafiican la maamulka iyo shacabkan isku wada dulman oo isdul saaran in gimihan baa laga talabo dadku ay xuggood u shaqeeystaan ayagu ay danahooda ka tashaan maafiican la aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal barnaamijka waxa iga qayb galaya bidhaan iyo waliba shido inta badan ka faalooda guud ahaan geeska Afrika xaaladii ugu dambeeyay ee laascaanood Muqdisho iyo waliba dowladda deegaanka Soomaalida inta ayaan barnaamijkeena ku soo gabagabeynayna intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid waxaan kaga tagnaa sida iyo nabadiino.